عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال واد وحرجين يا آدي لو في عيها وح عينو إيه ما تصو ختم دونا أو آدي مهمها وحلو يقان فاكتريس أو فيديو هرا صوب لوني فاكتريس كو وحاينو كو شاقني ومقع أكون علي وكاتوغري داتا مركز اللي تشوغو آر بروغرامين فاكتر أيا لو يقان لبانا لو قبيل نومينا اللي قدنا لبو دوان صوص سميني وحاد تصال هاي نوغو في الناكي دينين نوغو دم بيه ريكاش الافالكا اي او دينال فاكتركا ها اي نصوص سميني اي نوغو دم بيه وشان تيقوف بحودي يسو كلا سرعيا ومعلاي تيقوف كبيه جديدة وحو كيري هاي مسترتا مركا وحاويان مركا وحان يركو نقونا يا كاو هرعيا اي سيدا انو مكاو شاقني وحاويان واسيدو كلا يريهين مركا عكسي غال لازمة إلان إريغان لو يقانا أردير تلوباين نسيد صوفر سوحن بيه جديدو waxa ka yartay masarta masarta waxa ka yartay bachelorka mas diplomada marka waa aksi weenan bedelna markaas asa waa khalad bay hay weena halka ka dhignaa maxay secondary ga ugu yar waxa ku sixiga qofka haysta diplomada way ka sida uu kala dambeeyaan aan dhaho sida uu kala dambeeyeen bay u kala wan yihiin bachelorka ku xiga masarta ku sixigta masarta iyo ku sixigta waxa ku sheegta waxa qofka PhD dhista ugu ayagu way imaka hadan dib u ran gareyno fursada waxa la qorayo qofka secondary ga ayaa ugu yar qofka diplomada ka siiban yaani waa glitter tintin marka saas ayay ku saxsaday si loo bedelo insha Allah video gon ku si baran doona laakiin waxa uu socdaa in maanta aan qaadan doonaa in aan soo summarize kareyo factorki factor barbit astaamo ugu leeyahay factorkeen marka waxa jira wax loo yaqaan dhana factor level isku factor level isku hadii aanad adigu adeegsan factor level aanad properties ka aad isticmaali automatically ka alphabet ka buu qaadanaya laakiin goortay laasim tahay inaad ka alphabet ka ku goortid oo adigu automatically aad adigu aman wali aad u qortay marka xogteedu ordinal factor ay tahay waxaan maanta sidoo kale aan baranay sida factor level ka loo bedelo bal aynu saddexdan ba maanta aynu bal yar miraajacayna sidoo kale waxaan inagu cusubnaan doona sida factor keenay loogu bedelo numeric ilaa waxaan dhaanay factor ka waa category laatada set quantity fugu bishid encoding buu baahin oo loo yaqaan convert factor ama ka numericna waa loo bedeli karaa asa character-na waa loo bedeli karaa horta marku adka bal aan eegna sida factor ka ugu kaliya loo soo daabaco marka su'aal xog baa ka inoo taalay somaha xogta marka aan ka taaran garayno waxay noo soo baxay waxay noo soo baxaya yaani value-gi ku jiray education level-ka iyo si uu kala sireen ka warum ulle hada rabeena level isku kaliya soo daabaco oo aan rabeena waxaan u dhahan soo daabeen waxa xala waxaan isticmaalayaa function loo yaqaan level is function kiga loo yaqaan level is muxuu ogalaanaya wixii uu ogalaanay ulle inuu soo daabaco kaliya sida uu kala sareeya marka waxaan iga masa sida waxbarashadu uu kala sareeyso wixii guddi secondary ga ayaa ugu yar yaani sida uu kala horeeyaan bay u kala yariyeen yaani secondary ga uga hooseeya diplomada ka xigta bachelor ta kasi sareysa masterta ku sii PhD marka function ka loo yaqaan level isku ilaa wuxuu isoo daabacay the level iski ee u lahaa ordinal ka okay ayna kasi gudubno waxaan iman doonaa bal ma bedeli kareyna factor level iski ma bedeli kareyna jawaabteenu waxa weyn waxa oo imaka iyadoo halka ay inaga qorin ba ay halka ka bedeli kareyna si inu bedelno waxaan leenahay u fiirsadeen waana laazim inaad u xifdato level is marka saynu ugu qoran tahay ayaan assigning mar dambe u assign kareyna waxa leenahay PhD waxa saynu qornay waan isku soo koobayna si uu kala sareeyaa waxa ugu hooseeya kugu hooseeyaa ka bilaabno waxa leenahay secondary marka secondary waxaan soo gaabsanaa S ama iska ilaado sec pass iska ilaado yaani halkan markii kala sareynta sheegay aad iyagu magacooda dhameystiray ma qoray laakiin waxa rabaa maanta in aan iska soo koobo waxaan secondary ga ugu sareeya waxa ku xiga qofka dibtista oo diplomada ah waxa ku siiga qofka sita bachelor marka bachelor ta xalo yaqaan degree waxa ku siiga qofka master tista waxa ku siiga qofka doctorate tista doctor PhD lama yaani maxa weeye waa yaani waxa sameeyay sheegaya waa magaci baan ka bedelay yaani level link markii hore aan adeegsanayay halka leega soo daabacayay ayaan ma ka bedelay oo sidaas aan u baqay yaani waa sim waxa ku kala duwan ma jirto marka waa iska soo kaabtay tan imka hadana ilaado sida hadana imka aan ilaal inta hadana dib u ran kareem xad oo dalbo fursada aan ilaado level iski soo daaba profisa waxa arki doonta okay
ليفلسكي انا دي انتي education ليفلكي انا لازم ميد ليفلسكي وكل يعني طبعا ليس طبعا ليفلسكي يلها education ليفلك education ليفل برو في صدا ودي اركي سك او سكندري لو سو غابي ديب او دبلوما ديجري او باتشلور او ماستر تي يعني تاسنا هو لو يقانا تشينجين فاكتور ليفل فاكتور ليفلسكي وين بدلني قضبك كلا انه قادنينو يرى مسحو قضبك كان قادن حي فاكتور ني فاكتور كيني فاكتور نيمز كي نو قرنا نوميريك مو بدل كرينا اما كاركت مو بدل كرينا جبت وحا وها او يمكن فاكتور اس بالك انه قرنا سما سيك يو دبلوما يو ديجري سو مو بدل كرينا اس اما انت بينا بابيبا كيني هورينس كي ادكسن يعني كيني دي فورتي قال كان كوسو شيغني ليفل اس كينس ممكن ليفل اس كلكينو يلو سكندري دبلوما باتشلر ماستر بي جي مو بدل كرينا اس يعني نوميريك مو بدل كرينا شفت حويا وها سينو بدلنا وحنا سامين دونا وحنا لسنا فاكشن لو يقانا هذا رمني انا فاكشن بدلنا الى هذول بدلنا نمبر بدلنا فاكشن لو يقانا لسنا اس نوميريك مرك حنا لنا فاكتور سكيل كاينو يا لي ايديوكيشن ليفلكي اس نوميريك نو بدلا لي فلسكيس اوكي ايديوكيشن ايديوكيشن ليف بالم كان اتنس كما سو تبو اون رانغري بلو فيسدا waxaa laga dhigay 53314 macnaheedu waxa sheegaya 5 iyo lagu sareen jiray PhD marka 5 kaasi PhD boodigma 3 weeyaan 3 ayay sheegaya 3 kaasi waxa weeyaan qof ugu horeeya waa PhD marka sadexta waa 5 qofka ku xiga waa bachelor ta xustaan waxa ay martabada saddexaad ilaa laba ka hooseeyay degree iyo ay ku fiirsada wax barashadii wuxuu kala siiyay ay ku fiirsada ee wuxuu kala qaybiyay 1 iyo 2 midow kan bedelo ek nimaan wixii level score wuxuu maadaama shan marxalado lahayd PhD da 5 fuu ka dhiga meel wali PhD lagu taala 5 fuu ka dhigaya master ta 4 bu si bachelor ka 3 bu si diploma da wuxuu siiyay 2 secondary ga ugu hooseeya 1 marka numerican ayuu encode misaa oo macnaheedu meel wali PhD u dhiga inkoo PhD ba ugu horeysa PhD da 5 fuu ka dhiga qofka ku xiga bachelor bisa bachelor kam xusi nambarkii yahay hasta 3 waka 3 ka dhigay qofka ku xiga leftigiisa isaguna bachelor bisa isaguna waka ka dhigay qofka ku xiga secondary bisa secondary ga nambarkii leh si yahay hasta 1 buha waka maka isaguna wala ka dhigay qofka ku xiga wuxuu istay master tii yahay hasta 4 bay lahayd ta 4 keen qofka ku xiga diploma waxa ay ahayd marxaladda labaad tuub ka dhigay marka wuxuu sameeyay inuu encoding u sameeyay factor ee dhaatadeeni to isoga adexeneya function ka loo yaqaan as numeric balka warama as character mu bedeli kareena jawaabta xubaya waha halkii ay man ka dhigi doona as character markaana aynu ran gareyna balu fiirsada musimi yaani wixii oo lumbu soo gaabsay qofku ugu horeeyay balu fiirsada macnaheedu xubaya halka markii dhawada PhD waxa uu dhigantay bid waa DR oo doctor masarta waxa uu dhigantay MS okay soo wada bachelor ta waxa u dhiganta wal leey u soo gaabi bachelor ta waxa u dhiganta degree warinti diplomada waa dib secondary igno waa sec lama dhawd baan sheegney soo aad garatayno hadaba muxuu sameeyay meel walo oo PhD taale dig buu bedeshay imi qof ugu horeeyo kala fiirsada qofka ugu horeeyo kale PhD buu ha doctor buu soo gaabi bachelor buu ha dig buu soo gaabi qofka ku iga bachelor baa dig buu soo gaabi qofka ku iga secondary baa sec baa loo soo gaabi qofka ku iga master buu soo gaabi ms baa loo soo gaabi qofka ku iga diploma dib loo soo gaabi marka taas waxa loo yaqaan waa encoding iyadoo character ahaan loo adeegsanayo marka hore waxa encoding iyadoo as a numeric xarijeeniya saddexda qodob ee halka aan ku sheeginay ee factor properties keena ka ku qaadan waxaan ku soo gabgabeynayaa factorku waa shay muhiim ah ama waa key structure waa structure muhiim ah marka la joogo category data marka la hayn garanay waxa jira core sanduubay oo data cleaning in python ah oo haddii aragtid waxa arki doonta category data ee loo handle garay waxa kamid ah in encoding lagu sameeyo imaka inay ku arkayni as a numeric iyo loo encode garay ama iyo loo encode garay as a character marka waxa aad isku hubisay buu ku leeyahay ee marka analyzing la joogo ama modeling kana inaad xogtaadu qualitative aad ka kaxayso quantitative geesi aad iyo aad muhiimsan tahay. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.